ay soo shalay waadiga ku saaray horta niyow maxamed ayrabo waa nimankaas deemaanta shalayaga ku saaray maantana kaarka casaan nimankaas waa nasiin oo xiraaday war muuse dalkii uma diiba waa baabiyay een debaasha cheegantaa baad ku joogteen baashu waxaan malaynayaa inay soo gabagabowday oo waxa way nimankii deeshalay tolay waxa way halka ku saaray de markii jambiga u furtay inay jambiga ku fureen baashina waa cusub baad dilaacay een jokerka maxamed haashi maanta waa xisbiga waxa way wadani buu xulufa leeyahay een xirsiyo siyaasiinta ugu weyn habar jala ku jira baashi inaad halkaas nimankaas wax loo dhakiyo codka habar jala 99.999 xisbiga wadani bay inaad maanta ugu shubayaan baashi hadii qolinkiina reegal beedkood nagu dhex jiri jirteen oo waxa way la yaabnaayeen war xaqiiq xajsi habar jala sidee isugu iman karayaan wanaagu la yaabay la tahayo nimankay igir wala isugu ay xuquuqun jiray laysa hadda waas baranay أنا هنا مكان رجع عوال. دلوا ده هنا جوا ولا بنا يساق. مر كان والدي بس كيف فهسيسي. هدا حواء فهني. إن هوشنا مل في عبى مر يسا. مر كان هنا دلوان دريبة يا. واحد كتير تان. إن قانون سياسة ديت بعدين عول بك كتير تان. إن هل كان سنة واحد ويجي. وضني وايد كلا صار يا. أريد تسويش عشان كيري. إن ما ترى بحش هو إيش بدي شيو. سويش إن كويتيني واحد تاي محمد عينه idigu marajada dabaad ka qabtay Soomaaliland aad dib ugu soo noqotaan ama xulufad dambe ma la oran karaa xulufadiini siyaasadii aad xirxiraysay 30 sanadood wixii oo dhanba Muuse bixi baa 5 sanadood ku kala furfuray ma la oran karaa oo siyaasadiini iyo wixii niba kala daadiyay bulshada san hada aniga way diinaya maxamed ayay raaytaan bixin warmiin maxamed amka horayay inaad rado qol leeyahay adigu wixii waad soo dhixtuuraysaa haaji warniyo horta gabooso hadalkaaga waxaad moodaa saaxiib waxa ka yar muuqda wali farxad ba ka yar muuqda hadal dood baad gasheen waxay ahayd laba nin oo waxay idin la kala joogaa labada ninba waxa weeyaan xisbiga wax weyn kusoo kordhiyeen laakiin dhinac baad ka yar muuqdaa baashin aad u yar laashay oo markan kulahaa dee wixii dhex kamaad noqon waxaan ogeynaa anagu markhaatan ku ahayn ninkii maxamed haashi xildhibaanadii ugu badnaa inuu halka kasoo saaray bari baarlamaankiidu kula dagaalamay hawlo badan idin la qabtay laakiin libintiisi waxaad moodaa inaad yar qarisayeen oo xirsi degaran maayo ma waxaad isleedihiin guddoomiyenimada iyo waxa way waa idin ku sii raagi doonaa odaygiya dininkii maxamuud xaashina dini socotaa ayaad horta ka dhigtay sidaad u hadlaysay marka halkan kaa yar sulugay horta halkaas ay ahayd inaad ere wax kale oo dhibaata oo saa u sii weyn may jirin de xabar jeclana waa reero dee waa kulli waa reer ballaadhan oo intanun maaha aynu arkeyne xirsiyo waxa weeyaan waa xaashiye de xaashina waa nin urur la soo baxay urur sugaa meesha waxa xaasila un soo maaha ninka xirsi de halka ninka ahin baa jooga anagu jokerka amase waxaan u aqaanaa maxamed kaahin baan u dhaqaanaayo maxamed kaahinna waa jooga isagiyo dabeeshiisuba marka kulley habar jeclo ciddii hadhow kala raaci doonta iyo ciddii la kala safan doonta iyo guusha iyo sida loo kala libaysan doona taasi waa dambaysaayey imika mid aad sisiinaysa adigu maaha ood ku sii najaxayso ood meel sii dhiganayso horta midhaana ogow mujaahidkii baa jooga weynaa maxamed kaahin axmed taasina yaanay ku hoos marin marka kulley dee anigu waxaan sheegay oo nimankaana ku kala saaray sidii saxda ahayd dhexdan baasha ku dhufto labada midna ma raacin adigu laakiin waxaad moodaa labada dhinac dhinac u raacday oo waxa weeye ninkii kale aynu ogeynay bari halka u dambaysa waxa weeyaan kasoo gurayay codka iyo dadkaba ee baarlamaanka ugu badan haystay xirsina dee ku yar dacaydeen ee lahaa waxa weeye war hal xildhibaan baad keeni kar weyday baarlamaanka ayaa ku jooga meeshee marka intaas saaxiib kala garan weyday de anagu siyaasadana waxa weeyaan haddii ay noqoto tii gudaha iyo taa muxuu ahaa localkaaba maaha qaylo iyo baasha siyaasaddu xanaf iyo xagasho waxa weeyaan waa farsamo socod marka tallaabada halka dhigayso waa la hubiyaa tan imika guuxan iyo guurxankan iyo isdhexyaacan iyo sidan imika waxaydu ku muuqdaana noqon mayse siday shalay ahayd ee weligeedba noqon jirtay bay noqonaysa tu bilaa guuxa lagu kala labaysanay waa kulli waxa la yidhi intaa ku sii dhaafi maayo saaxiibe waa ku soo dhaweynaya laakiin dee waxa weeye xaq soo hor noqo oo dee maalin cidda wax kugu tarta libteeda qiro waxaad tiraahdaa waxa weeyaan tanks anu intaasaan mayo qof kastoo maalin wax noo taraa ama na garab istaaga wanaagooda waa sheegnaa waan waxa weeyaan respectina waanu siinaa intan ku kala badnay waxa weeyaan
dadka ku kala hananayna waa intaas ay wax weeyaan aqlabiyada in ku kala helaan marka intan idinkaydu ku taaglaana inuu leeyahay urinta barta oo todo saydnaayeen war naga barto wad guuleysan lahaydeen waa intaas intaana ilaahay idin ku duwaydan garasi waana ku salaamaya sax yahay hortani waxa aan ku salaamaya sax waan ku soo dhaweynaya hortani qodobka boodiba fahmaya qodobka aad ka boodiba aan ku fahmaya een hortani waxa arrin markaas aan falqayay ninkaas inuu nin joogray yahay waan garay waxaad ka xanaaqday muusibixi wuxuu naciib yahay een xirsi waa xaqiiq wey xaqiiqdii aan sheegayba diidan tan waan fahmay ragil maadara waan wax leeyahay maadara way taa istaqaana war pointiga iyo qodobka diiday oo dhan ma fahmayaan anigu idaanu kale xadina ma jirto waan falqay ninkaas inuu siyaasi iyo saameynta sare badayay ninkaan kibda waxa inuu muusibixi ba kaga qeyrisiyay ee hadda inuu sidoo xisbiga wadani ka tirsay waa ninkii inuu muusibixi sabab baa loogu magacaabay xirsi gudoomiye ninkii yiri waxa codadkii ma hadda daari karayaan haya heerka noocaas buu gaaray maalintii goocada ee hawsha halka ay ka dhacday kamuu hadal goocada xirsi buu inagala hadlay intaas oo dhanbaan anigu cadeeyay wax xumaana ma sheegin intaas ka boodeen xogaa inuu ninkina xagaas wariyaduna waa kira boodan xirsiyo aad baa u yiri naciibtinu wuxuu waan fahmay waxa gaar uu idinku sameeyay waxa dhibka gaar ah idin ka dhaxeeya ayaa intaas fahmi way intii baan anigu nacay wax warrama ka soo raawal waxa weeye dhanba ninka xirsina waa ka boodeen madaxweynuhuna markuu soo fadhiista wax kama sheega xirsan buu ino sheega wax kalaba kama hadlo marka saamintiisa waa cadeyn ninka maxamed hashiin nin joogaray yahay oo dee waxa weeye xisbigii kulmiyey ninka baabiye loo oran karaya maanta dhul waxa weeye dhabarka dhulka ugu dhuftay waa maxamed xaash ee waxa weeye kala wareegay waxa weeye intaas xil dhibaan la soo baxay shacabyadii kala wareegay wixiiba maalintu maxamed xaashi ka kulmiyey maxamed xaashi ugu sii dhaqdhaqaaqayo maalintuu ka tegay ayuu inaadeer baaba'ay oo kala dareeray taasna waan cadeeyey labadaa qodobba waan cadeeyey ninka kalena uu saameyntiisa waan cadeeyo dee madaxweynu maalin walba markuu soo fadhiisto wax kalaba kama hadle xataa uu qaraamay maalinta la yidhi muusebiix waxaad moosiina inankiisa curad la dilay maalinta la yidhi xirsi baa guddoomiyaha xisbiga wadani noqday siduu isku bedelay dee waxa weye hadda fideoga halkan baaba ka daari karayaa isagoo waxa weye dhuntaasi kala xidhanta taasina inaadeer waa qodob niyo hal joogri baad ku dhaqdhaqaaqi jirteen nimankiina habarawalow inaadeer waxa weye habarawalow horta xusbi intay samaysato iyagu lama soo baxaan saameynta codka ay u baahnaayeen badanaa boqolkiiba sagaashan ay ku xisaabtami jireen nimanka habar jalay ahaayeen haddaad leedahay waxbaan mahad celiyey dee xusbigii nimanku gobonimada kugu siiyeen bay la hadda lagaa furfuri laayay guddoomiyihii adiga ah madaxweynihiina waa adiga musharaxiina waa adiga wixiiba adigaa isku haysta horta niyo gobonimo maa samayno sidii lagugu lisay inaadan umaad hambayn waxaan anigu aaminsanay dhankaaga wixii dhan adigaa gowracay baashii adiga gacantaada isku gowracay inaadeer ma garad marka arrinkan aad leedahay waxbaan mahad celiyaa oo waxa weeye tankis baan idhahdaa tankis dee waxa weeye niyow adigoo kursigaas xusbi aan usoo dhididin oon xusbi soo samaysan oo aan soo tartamin oon dhaqaala kaa bixin bay ta nimanka aayar dhabarka ku qabteen oo labada garab sidaa kuu qabteen bay aayar si yaro qabow qabow oo waxa weeye anugu soo toosan anugu waan dhididin meel baanu qarda jeexnay anagu energy iyo time iyo waqtiba waanu bixinay laakiinse adigu adigoo energyna aan bixinin timena aan bixinin waxna aan bixinin bay nimanka intay garbaha ku qabteen bay ku saareen dee gobonimadu waxay ku jirteen xusbiga iska soo wareejiso xusbiga caawa buuni baa ku dhex fadhiya maxamed ayna uu saaxib xusbigii kulmiye ee nimankaasi dhamayska tirnaa in lagugu wareejiyey waxa weeye maanta buuni baa dhex fadhiya maxamed xaashina waa ka tegey waa lagu kala yaacay buuni baa wasiir ku ah buuni baa xusbigii ku dhex fadhiya wax ilaahay abuurteen maanta xusbigii kulmiye xataa boqolkiiba shan heli maysid waxaaso dhan waxay ku dhacayn de xusbigiiba waxa tiranaa leh gudoonimi guddoonyihiimika waa adiga musharaxina waa adiga bal markaa maxaad ka helaysaa codad leedahay waxa weye maxamed kaayin bay la socdaa maxamed kaayina waa nin mujaahida oo qarankan usoo halgamay oo dee maantana ah waxa weeye wasiirna ah uma malaynayo isagu inuu siyaasadanba xataa usii baahay ana nin weyn ma garad halkan laakiin sid ninkan cararaya maxamed xaashi o niman iyo ninkan xirsiyo niman iyo dhalinyaro wali xooga ma garato oo soddonka sane soo socda dambe siyaasadda kusoo ciyaari karaya laakiin sidii maxamed kay waa nin weyno dee qarankana uu soo halgamay in badanna soo shaqaynayay daxaliga ma malaynayo mar dambe ororod iyo waxaasay ku jiraan maantana xataa kuma wareejin muuse ma garata hadduu ku wareejisla maanta janis baabay ahaan lahayd ninka musharaxana ognayna waa muuse bixiye dee tartamaya se waxa weeye go-aan baa la sameeyaa musharaxnimadu wax inta meel layska fadhiisto la sameeya maaha golaha dhexe waxaa la geeyaa xisbiga musharax halkaasaa lagu soo ansixiyaa shir baa la qabtaa shirkii baa la galay waa la soo ansixiyey musharaxa maanta tartamaya waa muuse bixi guddoomiyenimo shan sanood dambe maxamed kaid maxay kusoo kordhinaysaa marka oo nin weynoo maanta iska retaira halaali waxay kusoo kordhinaysaa ma jirto isagoo waxa weeye dee iska nasta u dhaanta ma garaad marka uma malaynayo marka in halkaasna waxa weeye kaadhka maxamed kayna waa idii shaqeynaya oo dee markaas codkana waabay siin lahaayeene maxamed kayna idinkaaba kursigiibu maanta adeerkaaba musharaxa guddoomiyenimaanu siin doonnaa lacalana
دل سوقي خوخن شري وحيال بدن بانو بحاي ورو اجنه وحيال بدن بانو دو اجنه دول كمان دو اجنه ما قرته قلبات كانوا اجنه صبر يكانوا اجنه وحيال بدن بان حساب بدن بان سوق جسني مركا انا در سوق خوخن بدن ما شفت دا ودنا ما كان قيمه صبر يا قلبنا بري بي شعب وجهو كان ما قرته قلبات بقول كي واخا كنول سومالي لان صدن بقول كي تدواتنا بري بي كنولين دد كرير بري غانه هدا سي في عم بي سوق فاهمين وشانته اسكول هلن ان ادي لفتك اغو رير بري با تحي ان هذا عينه مو مركا إنا هذا دوفان تا سياسة ذي يسبب ذلك سوء تصور عبان قرلا وبلا توفيق. وي ورتق بوسو صاحب واحد تري حرسي موسى نعب حرسي موسى نعبات واحد تري موسى حرسي من نعبي عبات ومن سبحان الله ورتني يوم ضدك اسمه نعب هذا أنا مشان سياسة بات هلا ضدكنا هذه سو جواب أنا درك طلبة شخصية سو جوابي وحوي سياسة كور دم يا ما tartan dhixyaalo ma aha naciib halkaa imika waxay ahayd xirsi uu ka soo galay da cabdiraxmaan uu ka muuqday ahayd si waxa weeyaan laakiin cabdiraxmaan buu waxaad moodaa dee xaggii siyaasadda waa runo dee siyaasi weyn buu idin yahay idinka marka qolyihiina reer wadani oo imika ninka dhani guddoomiyaha ee shanta dambe lagu wada inuu sharaxan yahay haddii uu shantan helo cabdiraxmaan ayaa ka soo horeeya muxuu ahaa dee cabdiraxmaan oo inuu aragno sharax madaxweyne oo aynu doonaynay baa doonay dadku ay doonayeen ay sugayeen inuu ka soo horeeyo waxa weeye siyaasadiisa iyo cadkiisa uu goosto taasi waa taasi hamoodi laakiin in meesha nacayb jiro midda kale halka idinku aad xirsiimka saa adigu noogu dacaydinaysaan bal idinku miidan buuni ka cabaninoo waxa weeyaan weliba anagaa siman ahayn oo afayan ahaa walimankiina ka cabanaya ka war ilaa hadda tiibad ka cabanaysaan taasina waa taa waxa ka daranoo iyona mid subxaanallah gaboosa waxaa tidhi waxaanu soo saarnay baa tidhi qolyihiina ahaa war walba xatiri ma kori kartaan kursi ilaa cidda wada saartaan xisbina ma lihidin in haro xisbi lahaanshihiisu hadduu faa'iido leeyahay 30 sano oo soomaaliland jirtayba waynu ogeynoo dee faysal cali waraabe idin ahaa hogaan haddii reernimo cid lagu soo saarayo awood cid ku soo saarayso reer waxa weeye iska fayn karo oo reer ku soo bixi kara awood uu leeyahay qaar isku taagi karayo dee faysal baa soo bixilaay 3 jeer aynu aragna faysal isagoo halkaa taagan baa haddana dib u tooshateenoo cabdiraxmaan baad soo saarteen cabdiraxmaanna waa kufay waa 4 jeer soo ma haysin intaba xisbiyaad leedihiin baad ka tartamaysaan laakiin mid baad qirtayo anigu tamniyo ma abaal ka dhacno waxaanu leenahay cid kastoo waxa weeyaan xulafo siyaasi ahayn reerna keligiis ma soo saare intaanu idinkaga xariibsannahay waa intaasi haddaan siyaasaddu iskaashi lahayn iyo saaxiib joogta ah reerna gaar isuma soo saari karo shaksina halkaa ma soo gaari karo midhaana horta inaad ogaata waa muhiim asle ayaatay waad og tahay oo waxa weeyaan xagga dambe imika waa adigan kale wadadii aanu marnay imika ayaad leedahay dib baan ugu noqonaynaayo habar jeclaan imika xulafala noqonayo waanu fahnay wixii annagiina waad nagu caayaysa xadeeg waxaad leedahay waxa weeyaan saasaad ahaydeen kursigu muhiim ma aha inaad kursi waxa weeyaan xisbi inaad yeelato muhiim maaha ee waxaa muhiim ah inaad tahay kartile oo siyaasiya oo dadka la macaamili karaya kursi kastoo waxa weeye lagu dhiibana aad ku soo bixi karto kasoo dhalaali karto kuna fadhiisan karto madaxweynena ka noqon karto waa intaas inta ka duwan idinku intaad garan laadiina waa inta laab garaacashadiina haddii ay idiin sheegtay gaboos oo meega ku soo noqo 30 sano ee soomaaliland jirtay de faysal baa idin hoggaan ahaaye 3 jeer maxaad waxa weeye laandheernimo ugu soo bixi weyd xisbi baad lahaydeen waa sax u cididin ka lahaa 3 jeer waa waxa weeye dambarkeedii iyo natiijadeedii waynu aragnay dadka reer soomaalilana waa wada arkeen su-aalahan adiga doonay inaan ku weydiiyo tii u dambeysay 2017 xisbi aad leedahay baad kasoo baxday ayaad wadatay waad dhacday maantana tii 10 aanad ka baran shalay toole 10 wixii ag soo dhaafay 10 aanad ka baran ayaa maanta ku sugeysa
كانوا وانوسي حتى فحيتي وحوي سياسة دي دي بسيل كده أيوة حوي ينقوح لأن تي هذا دي عارق أنا قوم بيلها كقوح هي أو قيل قيل نية وين حركان حريا في عن سياسة دي دو وانوسي سانتي وحنقرنا يهال كي تحلو وضد أنو مريو ما هل لكن سياسة دو يا أركا ميكروفون بان قادنا يا مانو والبوان قيلنا يا يو عيد بان وحوي يا وحكشي يا يو عيد بان دعايدين يا يو ساسا حلفوكوه لي ما سياسة دو فهم بوحا حلفايسي مدانو غنو قرينا عيد كستو مركا آنو كما أبالك دعني أبالك دو وحينا يو تانكس بان نرانا تان وحا سوحا داي محمد كاهي حسبقا نحوها كلمية محمد كاهي وان مجاهدو وين ودالك واحد بضان سوقبتي nin maanta la khiyaamayn karo in la sir karo midna ma nin yeelaya wixii shalay toolo uu kasoo dagaalamay maantana in lagu sameeyana ma yani luqadaha noocaas marka idinku sidan xisaabtamaysan is leedihiin sidana noqonaysa ama dad baad ku kicin kartaan ma noqonayso waayo maxamed kaahin wuxuu ku qanacay uu garanaya siyaasadda iyo fahankeeda iyo waxa la isla meel dhigay muusana iyo waxa weeyaan nin kasto madaxweyne noqdana waxaa dastuurku damaanad qaaday inuu laba jeer sharxi karo axmed maxamed maxmuud siilaay koramkiisa labaad uu sharxi karay xaq buu lahaa laakiin isaga tanaasulidi muusan asaasi leeg haduu sharaxay haduu tanaasulayba kaahina markaa taa qudheeda wax xisaabta ugu jirta waa la socdaa wax dastuur iyo weey maaha wax idiska samaysata haduu dhisayna waxa weeye iyagoo saaxiiba ayuu dhisayaa madaxweyne noqonaya britoore waxa weeye marka uu saas ay noqoto ugu soo baxo muuse u dhisi waayo maanta kaftanku waa furan yahay waxa la oran karaa waa laga abaal ka daray laakiin tii shalay aanu ku guuleysanay abaalkeedii aanu celinay sida gobnimada leh aanu u samaynayna maanta u maleyn maayo maxamed kaahin oo mujaahid oo dalka wax badan soo u soo qabtay inaanu ka abaal ka dareenno cidla dhigayno anagana casnimo lagu taxay taa lafteeda haddii xitaa aanu isnaahno ku kaftama meegku xitaa waa naga xidhan yahay midaan inaad sa ogaataa qurux badan gaboos laakiin idinku waxaad garan lahaad inaan isku haynaa war nimankii imika maanta idiin soo halgamay xaashi lahaa oo siyaasadiisa aynu ogeynay intaasoo dhan baarlamaanka ninkii faratoon sheegayay uu lahaa waa kursigan waxa weeyaan in xaashi waa ugula dagaalamay intaasaad garan lahaadihiinoo nimankii intiibaad qir lahaadin waa libtii ugu weyneyd iyo guulihii siyaasiga ahaa waxa weeyaan ay gaadheen sanadada markaa nin intaa qiri waayey nin abaal taray iyo nin aniguna aan idhi tankis kii abaalkay gashaday inaad intaasin ku kala duwana inta idinku aad qiri laadihiin ee aad moodo in xabad layda kaga saaray ama qori layda ku hayaana waa intaasan ildaana ilaahay idin ku duwo markaa baasha inaad sidaa u fahan gaboosow siyaasaduna waxa weeyaan saaxiib joogta abay leedahay ee malaha dan joogta anigu imika maanta kaahin hadduu intaa in leegna tar lahaa de waxaan oran lahayn waa ninka maxamed xaashi de waxa weeyaan waa nin la janaan oran lahayn oo tanks baan oran lahayn pritoola ha tagaba abaalkiisa waan u hayn lahayn intuu nool yahay waan sheegi lahayn wanaagiisa iyo libtiisa laakiin idinku waxaad moodaa lugtii libtii inaad lugta ku yar qabanaysaa ninka de halkaana waan isku yar fahmaynaa oo xirsi gudoomiyenimada inaad u dhiibteen iyo waxaad isleedin waa lagu sii waarayaa bahasha anytime bay siyaasaddu isbedeli kartaa iyo in minute makabaasha ku dhigaysa u fahma oo libta raggana qira taas idinkuna ku guuleysanaysaan dadkuna lib idin ku qirayaan dadkana aad ku soo kala jiidan kartaan oo aad odhan kartaan wallaahi waxa weeyaan markaad saa libta u qirtaan war nimankan wallaahi waa niman siyaasiyiin waa wax waa la qaybsan karaa laakiin kii shari wax ku taray haddaad lugta saarto de britoole waxa weeye cid kale ku iman mayso wax la odhanay waa nagadaa nimankan waxa weeyaan waxba ogolay markaa intaynu ku kala xariifsannahayna saaxiib waa intaa gaboosow inta lagu kala dheereeyana waa intaa baashana saa u fahan aadna waa ku salaamay waayahay ortiyo dadkiida caqligoodii wada caysay waxaad ka dhigtay cid libin qiri weydeeyo karas waxa inaad arin laydinku fahmay habaralay waxaas ku quuqinta iyo cid baan tankis odhan iyo cid baan libin qirin iyo waxa in laydinku fahmay miyaad ogeyna 2024 la marayo shekadii inaad isla nabi jirteen waa la fahmay iyo hebel baa hebel diidan iyo cid baan libin yaar shekadani waa 2024 baan la marayaa idii shaqaybayso ninka maxamed xaashi waxa weye maanta waaba xulifu ay yihiin bay waxawey xisbiga u dari inuu nin saameyn laya cid walbana waa ogta cidiidana ma jirto adigu haddaa saameyntiisa ogaan lahayd waryaah buuni kumaad bedelateen ninkii kulmiyo soo asaasay waxa weye siyaasiyiintii la kowsaday buu ka mid ahaa maxamed xaashi xisbiga kulmiyo dhulka kala soo qaaday siirayo ayuu ka mid ahaa xaqiiqatan makala xaqirayn
رجي في فرعون إسرائيل شقيني يحس بيك الله كل مية لشيء كسبه رجي أساسين الله نفر توها وكم يدها أنت تكح الجو إذا ما تبون وصل درتين وشر الله كرايو وحلا يبغى أن نجرين إن يربون الله يرضى أنت وصل درتين فتكون هذا أنت مير صوف فريت ورقة دير سوق عتبوري وحن حس بيجي كل مية كساري محمود حاش إذا كو هذا أمال هيسان يو ونا قد قرانا هيسان إن يربون الله يرضى وما إذا صوت درتين كي أذى قاية سياسة كارف عداها مقرت هرت على السياسة ما دي نواتها مقرت نوين أضيع أسياسي وياه وكل مية حتى عد كيس محمد عشوه يا له رجعي كل مية أساسي بكل أيام بون الله يصدره بون ما يتمارس في السور غدير وشلي من مصبيحي أي كل واحد رضا إن حسب بيجي كل مية كسارة هرت على السياسة محمد رجع أبارك نعه من كسمية وادي ما هذا أنا بوب صحيح أبارك نعه نوع أساس كوسا ما يسين نيكي دناير وعداها إمشي ولي بكامبين روين نوع حليجي مصبيحنا قرب استاجي ba maanta meesha kursiga aad fuusheen ba tiraadeen booni brilay bay ku dhare booni ma booni maxamed haashim la saagdi karaya ay inta barta soo fadhiiseen ba tiraad warqad inta soo dhibtay warqadna idinka soo dhiibay afka musabbihi ma ku hadla booni sama ogidin hadal musabbihi oo hadlaya wa booni oo hadlaya booni wax kale ka ma hadlaba afki musabbihi ma ku hadla wax kale kuma hadlo warqad inta soo dhiibtay ma ku tiraadeegii roog cadaag aha xilka ka qaad deewadiisu way tusay baarlamaanka buu falagriyay شعب كيوي ذي كتبي إنه ما أنت أرحت ذي كتبي وأنا من سنة بقول كي بقطن نكال هذا إن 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 محمد هاش قف حقير كري أنا متشتو everybody سبحان الله ووجي إنه أرحت ذي كتبت خن طاف يعني ولي بقي ذي كتبت ما كان مالته بونو صوت درت راضي قصو يدي أقل وواحد هو يكون سجاه حن كله ودون يحته قدومي نبيز كورة كل هيدين بقى مش عارف موسى كا هذا لا سياسة حمد يسين سياسة حمد إنه بطل هذا بيت وقعدت هنا ديسكو جورا ذرينا ما قرأت تيسوون إنك أصلاً وأنا رجع ويدي كده بتوكي أوربو سامستايو جيبي كيسو ثمان كان برلمان كي بابو دحفري استهبا حتى أوكل هاي نما كوي بحوي نما محمد حاشل هذا دحفري يا برلمان كي ما قرأت أقوله قرت دي دحفري استي وبرلمان كي ويدي دحفري استي وبحوي الشعب كيسو ما لنا ربي دي كلو ريجي وأنا حد يدي كتش بي وحاسين هذا السياسة وحكة قرن إنسان إن هذا هالك هذا وحكة قبل الله يدين تاسو قدم قدم الكلام دوني إنك كتش وابو تاسك غيمي قدم الكلام دوني إنك كتش وابو واحد هاي واحد صد صمدات بيت كرسي كفو الله هيدن وأنا قش سمال لا مدرسي أنت سمال لا أنا جا كقلح شال بدر أنت قش شقيه نيك جرح جيس نيك هوار أول نيك جرح جيس بقول له شال بدر سمال لا لا ما قدم وانكو عطيني إياه واحد رفيسل بقى دعي تفيسل ده القبيلة تقول أنا نمو دعي سبوق صد هذا شر أنا قش سمال لا يوينا جا قش قطاي ريال ديريني سنيو الله هيدن هو فقط شب من كرسي كوفا ريستاي أنا سمال لا نروح بدل مندوري نبى كاس مرن يديك فوقيني أنا وانسود ويني كي نبى سمال لا نرمر كا طاير ريالات ما يقول بعايز هنا دو فريدين سمرن تمان تعود كويدي ستان بابا أنا كلا يابا نبى كاس مرن عود كويدي ستان بابا لا يابا نبى كات عايزين بوها ومصبي حيك اسيو عايولها انا قال الله يني سمال لنا سدو حكومة طاهر يالا بصاص بوها فغش ديبو لشقيني وحاسد مانول بل سوفر سيني سنمال وهذا وضد انا قبل كاود الدقين وشرف يو كرابو لسمال لنا دقال سوق ليا بل مانول بهل كاوفر ديدين انا منني وحاوي وان سودو وين عود كنو وانسيني هي فرصة نيو سمال لنا تعالي لك اسال انو كقاري ناظر إنا حتى وحاوي عيدو البسودو وين رضو وردلك ولود ادو واحد دوسي ماشي قد كتمال ساق لي هي أنا واحد دوني مال قروح بدن الله مرايض الله سكوا ضعركو إن كدي كان دوني طاهر يالسا سدو إريني سن مال والبا أنا ونوا عد كان سيني محان دوني واحد دوني سومال لان قروح بدن أو مرايض الله سكوا ضعركو اللي مودين ميشو إنو رير ساق لعنادو حريي باك ساري ميشن ما أنت سياسة دا سوكو لان دوني دول بحانتاني لان كسو حرايو إيه سياسة حمد عادي با إريدي ريري دول بحانتاني ودي ريدي نوك هابرت على نوي سو حرايي سيراي نوي سو حرايي دول بحانتاني adu guna wad eriday inaad aad u Soomaaliland wad kale eriday anuga inaan isku hayaa jacayl isku soo dhaweeyo adiguna waxa weey Soomaaliland wad kale daday maalinta leedin dibo maalinta horena daahir yarad eriin eriyeenaysin maantana dul bahanta gacantii ka baxay oo qabiyalad iyo waxa weey ninki loo jiray ilaahay ha u naxariistay Cali Khalif Galeed war Muuse waa in wada hadallo war ay in wada hadallo sidoo ula haba ku dhinta maanta dul bahanta ku afugaaday 400 كيلومتر وتا قعد سومااليلاند كبخداي هبر اول انو وحنا اامسناي سومااليلاند اني كلا فوغيسو ددكيدا انو غري ان اسكو سو دوويان جيلahay او سومااليلاند قران با دوني انو وين ايب جيو ادو غري وحا دونيس انت يرا دغتي 300 كيلومتر انت با خو موقتا اني غري ميل فوق با اي موقتا
ninka samaroon inaan soo dhaweeyo aan tusayn in reer Soomaaliland la yahay oo dalkan iyo qarankan ila leeyahay ninka warsagelin aan soo dhaweeyo oo aan tusayn in Soomaaliland ila leeyahay ninka dhulbahanta inaan soo dhaweeyo oo aan tusayn in reer Soomaaliland la yahay ninka gabooye inaan soo dhaweeyo waxaan jeclaa tusayn in Soomaaliland la yahay ninka fuqashinin aan soo dhaweeyo oo aan tusayn in Soomaaliland la yahay anigu aragtida noocaas aan ku shaqeeyaa qaran baan jeclaa inaan ciitaraf aduuna ma doonin inaan dal noqono runtii idii sheegaya ku differentiga inaad arino dhaxeeya نوح تاني واني كي تصوف الاستيري ورسنقلي والعقب اندي قولي شوكتا اسكا تاقا بل الهب اندي قولي واطليه لانا يعيدا كي قرنك شمالي اللان با وحو كولي نيمو ورسنقلي انك ضريرا العقب اندي قولي شوكتا والبالعقب اندي قاسم العقب تما يساقا لها من قرنك شمالي لانا ينب بحنين سياسة اينا دار اتاقا ننواتي سياسة واحدة لانين امتا يدد كان اسكو سودو ويا انو واحدة امسان هيد دلقات كيغا يوغو بني مدي دي شمال لانين اكو دي سنتين عن هبان دي سناتي هنتا ندي شيغيا انتا ساتي هبرا والكام مغنا الله يدمي دي سناتي شمال لان لايد كما فريستان عندنا قد دلقات بضان ونو قو بني مبضان ونو سمال لان شعي سلمي شرتو واما كان حقيقة نبتا كان لينو انت واحد اسكو دا دلقات يوغو بني مو يسوال لان اني هراو سي سعوتان دونينا ادوغو لو يحمي دادك لفردسان دونيسا كانو البهتة ماركي كرتي oo ka warsangeli ma arki kartid oo ninka samaroon ma arki kartid oo cid aad arki kartaa ma jirto marka waxaad dal doonaysaa inaan ku noqono aniguna waxaan doonayaa inaan horow soconno oo dal qurux badan oo Soomaaliland la yiraahdo meeshii maadaan doonaya aduguna waxaad doonaysaa wixii inaad kala dirto musabbiix ma marka tacadkaaga siraayna uu soo xareeyay khaatumo dhanbu soo xareeyay gabigeediba nimanka barca Soomaaliland qurux badan bay tiri waa marka xaqiiqda laga hadlo saaqa kala dhan way doonayaan arab way doonayaan Soomaaliland qurux badan وقرأنا إنه قلنا إن الاعتراف اللي دوني خير كريه تدوني وها براول وأنا حقيقة ضربت أوي وها مرخات عادي دكوا فلان سيري وحسوح هي خاطم مرن قبل يقول ربي استلم بابو سحر يبع مو سلم حسبي وحبه وكلا دريبا نوح تاني نم حسبي ورسقري ويريبا والعيد إنك ينسك ما دريرا العاج بندق ولا تشوف تاني سيدو العاج تشوف كيسك بحني ورسقري بين عشرة لقي خادم بين سناك دقرين بين تكسي بير هاي عشرة بحية هاي العاج تم تشوف كيسك بحيسا سيدي مسؤول دارمير الله صوفر يسكر يا نقرتك العاج بندق ولا تشوف تاني إلى هم يدخل داري طاهر يبقى كان الله واحد وي واحد لوعه ذي اللي قلت لك يعني يعني واحد اللي قلت لك يعني يعني فيصل تفيصل واحد قلت لك قرر هذا الشمالي لا نروح لها بحاشة موتشيل وذي اللي هي ليس هدي قبي أنا ضد قش غيره يو تفيصل ما نمر وضم مري الهين ونسكنه قنوق الله هنا أدير كي نسكت بقول لي ما ند بقول أدير أي واحد قلنا قرر هذا الشمالي لاني يهر الله صدي الشمالي لا نروح بدن ليس إذا واحد قش غيره سنة أدير أدير إيو الشمالي لاني إذا إذا كار أولي ذهين إيو فيراه كرينا فوق يسمى تشوشان ولا داير يالن سودو ويني والله ورب القرن كم مرض قروح بدن نقط وقول حني طاهر ياله وحقرنا كقول حني تروح الله أركيا check and balance الدولة ده ودليل قروح بدن بالله أركيا بركون نسمع راني فرشتو واللي واحد شالين دول بعثنا إنه متحوينا نار نقضه ونن ورسقني متحوينا نار نقضه ونن واحد فوق شيني متحوي واحد شالين وسمعنا قروح بدن لو ليه لقدر مقضه إن أنا يالنا شالين لكن سادق عقلية ده صار مش قينا سين هذا ولكن قال ما أنت موسى أدير كم كوكو فلون ما كلام ما نك هبارة ولا أدير كم كوكو فاح كلام كوكو فلون أنا من الفوق بعرف تدري دكش حيسا وحنا مسنا هاي مركا تلقات كجرح تشيس يتناسل كيس يجوا بني مدي سين الشمال لكل سنة هنا نشرتين من أنواع مسنا هل كان كش حيات كار كيسا أن ظاهر يلا لعدم اللي بعرف كوكو فدي على الداي بكوس قرني ما كروح بدل بدوني الشمال على قوم مقدام دوني أدو لو يحمي ند بربوريسات شاش ده ما تبقى عاد هذا بكبر برتوي صدح بقول أفر بقول أوكي لو متر بقى عاد هذا كبحي وحنا كنت ذا لي شال وتعالى قرن كهذا لو عاد كل جنو إنه أنا ما كان الله وضح حاله أفر تاب بقول أوكي لو متر لأن دي بسوي إنه من دمج الشمال لأن يونا كذا يهربر كذا يوم كشف إنه إسكو دومني ده تذكر هيبة بحية ما سمعي كرتاي دو خبر ولا ينتذكر إسكو وطن وحد ورك تهيب البالون يكنا يا هل كان بيكر على شيء شيء لو تقول شيء معها قرن يدل بين يب جينا إن الاعتراف لا ندور إن إن نوح ويا هروس على ندور إن إن ديب صع نوم ندور إنه لكن سيدك كذا كذا البعض صع ترون سكاش كبا يوحي دولي دي محمد سياد برين كسو قدمنا طبعا صعتا وحاصل أبوك أصلا إن الله أبنه وواعصب يضل يهرأ إن نصع نانو وش الله لكن سيدك ما دور إنسان إن هذا وحنا من خاطعك كف كوكو فلان حالات المان تتاجر مركا هو ديفرنت تيجا انيكا يو ادك ينو دحي محمد اينا بو ومركا حقيق ربطا ينو كوضها لينو عيدك السومال اندرسن ويقا تشعل ما تشرتو طاهر يلا وموت يانو ميان وضا دقنا يدك عميسكو ديگا رح طاهي انو طاهر يلا سمرون نيكا كرحاجس قيل ايقو حتى بيلا موضا داقو ارلا يسكو ملين ميل موضا دقنو محان كوتي سومال اني من كوتي yeenan hore u soconno iyo qarankan in laga wada muuqdo aduuna waxa la yidhaahay la waafaqash iyo basaas iyo in faqash tii loo shaqeynay iyo basaas buu ahaa waxa sad la yidheen oo dadkeedii la hayaa inaad kineeba marka soo anuguna waxa la war xaq buu leeyahay muwaadin reer Soomaaliland anigu nation ma doonayo ha isu soo gaagabiyo de ha ahay
مركين تاسك قبض حيلا دران ومر ربح كشقيا ما أنت الواحد دوني يا فرتها بقوله كيلومتر قعدت شو مالك بحثنا ديب قصو عليه أودي دران والله دتك أنا والله شيء كريان يعني. وبالله توفيق هل كان من ذا كان رأي محمد أوين هذا رد مركي ورد دي ديم كيسيا هو حير وياني برامج كان بلابو ها وذي برامج كان كلام هاي ورواي السلام يا دي أبتي قبوصو دتادي هورانا كسر الله بطوما ينادو حمد محمود دينا دي حقا يا كاه يجر في فيسو مركي ورد وتكبر يا دوحة تكبر شعلا بما مباهنا أروف وحيو باهن طيب حسب حسب جنوا هاي ستا تادي هورانا كتشوك تابي هيد هل ودنينا وويديو ورعود كاس نيكاس سامين تليه ايقا بوس يابوان كوين ما كو قوضان ويكا عموسين مركا هايس ببدليني اوه حال كان نكتبه حتى هايس كده عود رحيك سوسين ايو اما وحو ترى ايه كي هبار تشعلاد ودي دوتني هبار تشعلاي ومباه ندين محمد حاشو وحو وضو ايه حسي وحو وضا ما وباهنتي مركا لين عاد مركا ورارها عليه ستوصا ابتين الكسو نغطمو وناكسنا انك السوان بريق هوري اورنج لي حسب الوضاني taa jira halka siyaasadda ee gaboose iyo kayse iyo suldheeg iyo uma qabtaan oran jiray laakiin maanta waan weydiiyay committee ku weydiiyo war waan la qabtaa bay ilaahdeen waana siyaasiin afka reerka yaabka ee sheefka siyaasiga ku hadli kara su'aashu marka waxay tahay walima iyo aanu marka kulli message kale waan geedi oo wadi doonaa golaha dhexe ee ka waan gaarsiin doonaa ee taageerayaasha ka runtii waxa ugu badan habar jecelo waxaan ku xiga habar wal gabiilay iyo berberi ba aad baa taageeraan ka waxana ugu yar oo lambarka ugu yar oo arab ka badan yahay oo samaroon ka badan tahay samaroon waa lambarka saddexaad bay noqonaysaa ama lambarka labaad ba waa lambarka garxajis oo wax cod oo fiican halkaas nooma cadaan laakiin wax badan bay naga filanayaan marka haday wuxuu qabiil tahay ma muuse biixii ba xuleenay maxamuud xaashima culada muuse biixii u dhaxaysa waa gaar laakiin debel ahaan beesha habar walba wadata beesha garxajisna ururka ka soo jeeda marka waxa weyn xisaabta oo saxan doonaa inaan iyada laftirkeedu ku noqono anaga laftirkeeyagu halkana maanta waxba iga soo baxay doodaasna waa gudbin doonaa insha Allah ku socdo ku day maxaa cinaa way demay aad la hadashay maxaa aanu la hadlin kaasi weyn ka jawaabaa waxaanu wada qaadan lahayd saaxiibo anuu ku dhamba nimba ila hadlay gaar ah baashi topic labadeen inuu dhaxay isaga minuut ka waydiistay markuu soo gaaro ka jawaabay dibaale gabadha saasay ku fiican tahay aan kaaga baxo saaxiibo horta soo gaaro ma eedaba allah ay moon kale ilaa iyo yudu sheegay adiga aan hadal minuut si doon taa dhexmar waxa kale iska caadi soo gud u daa maxaa aynaba yaa ma weeyo ha ayo ugu qaado saaxiibo madam uu eedo sheegay saaray warartani hawlkaas aan gaahay inaan dirin inaan ka wadaagno soo ku fiin ha warartani uu gaahay halka nimbaad ku kaftamayseen anigu wixii baa falaqay musabbihi baa ku dhagay oo xariiray waniga xirs ninka muusa haysta ninka maxamed xashina waa nin joker oo siyaasiya intaba waan garay ma garad een waxa laali wax ka sheegay adduunka joker kama soo qaadin hadalkaagana waxa ugu waha habar jecelo xusbi uu u baahanay inaad baashay la wax weeye character assassination la isku sameeyay ma qurux badna si guud bar wax u falanqay ninkaasna waa noqday waxa weeye joker baan iri ninka kalena muusa haysta baan iri intaasan ku falanqay oo sameeyntiisa muusa baa ku cadaynaysa marka gaar ayo baashay toobiga ka soo gudbinay inaad ugu ceysan maahe ninka heegada baan hayaa arintaas waa dhamaatay hore inuu ka soconayna wabilaay toofiq way niyo norto waxad mooda gaboso markaa lagu qabtay inaad niyo runta ka yar warwareegto hada waa runo waxa weeyaan hadalkii markii hore aad lahayd ku bilowday ee dooduba ay ka bilaabantay ka dhalatay deetan dambad ka dambaysiisay inaad tiraahdo joker waa waxa weeyaan maxamed xaashi waa joker xilli aan lagaaga baahnayn iyo xilli aan waxa weey warkan ba loo baahnayn marka waliba waxa weyntaas u dhana ku baraarujinayay ee ku lahaa waxa warniyo waad ka abaal ka dhacday ayaad aad kugu celceliyay badalkaad wixii waxa weey qaatay anigu de waan aqaanaayo nimankiina reer wadani wixii abaal ma lihidin oo kolay ilaa laydin dhangadeeyo wixii laydin ku dhangadeeyo de wanaag uma qaadataan ceeb baad u aragtaan waxa weeyaan libta habeen laydiin soo hooyana ceeb baad u aragtaan oo waad ka galgalataan oo waad ka warwareegtaan laakiin marka laydinku dhangadeeye laydinku canaanto ayaa tiraahdaan wallaahi waa run ammaanta markaasaad ka dambaysaan xilli aan loo baahnay inuu lagu kala dareeray taasi waa taa niyo waxaa soo hadhay horta waxaa tiri gaboosow buuni iyo waxaa tiri niyo horta niyo buuni halkiisa anaga waxa nagu jira de xirsi haddaad aragto oo xirsi anagu haysana wa sidaa idinku aad buuni u haystaan u baran ugu xirsi u haysana waayo xirsi de waxa loo dilayaa inaad cirro waa afayanka cirro
sababtu tahay waan ku tusaaleynayaayo cirra markuu hadlayo de boqol jeer bayn waragnay isagoo dhigta wuxuu saarayo la waxa weeyaan een caynaba ee ha laga dhigo ee ha laga dhigo isagoo cirra kulayn 180,000 oo jeer arag arin kasto Cabdiraxmaan Islaahada ka hadalna de Faisal wax cirra bahalkiin kale ilaahada cirsi ba dhigta wuxuu saara oo ilaahada saa ka dhig maanta halkaas inuu waa wixii bayadoo difiido yeyno hayna oo i tusay taabsiye hortaas waa taa marka hadii aad aragto buuni waxa loo dilaya xirsi midaas waa midaa mid kale niyo waxa tiri xagga siyaasada ee waxa tiri anaga isku hayna ba tiri Soomaaliya wariyo ma 30 sano ee Soomaaliland jirtay wixii la soo dhaafay mise waxa maanta taagan inaad aragto taa horna saasad ka ahayd tan maanta saasad waxa inaad isku hayn Soomaaliland ana ku sheegayo dadkana u cadeynay warshal xilbad qabatay Cabdiraxmaan Axmed Cali buu hadii madaxweynuhu horeeyay Soomaaliland markuu dhisay waa sax oo waxa weeyaan madaxweynuhu horeeyay buu ka noqday waa qireena libta ragga waxa weeyaan lagama abaal ka dhaco dalka waa soo dhisay abaanduuliyo xurriyadu ahaa taanaga qireen laakiin markii uu madaxweyne noqday isagoon adigu xilkaba laba sano ahayn wakiil xamar baynu tagayna bal hadeeg xamar ayuu tagayna misaal ila xamartayn shalay ka nimimiyeen oo hayna waxa weeyaan dhibtu nooga soo dhacday waa ku sida xaaj horta xilka tuu ku waayay Cabdiraxmaan taasi ahayd ninka lagu bedelay in habar walon buu ahaayo maxaa xaaj Ibraahim Ciqaal buu ahaayo leedidii dalka nima ka dhisi karaa waa nima kaasu iyo heer Sheikh Saxaaq oo dhan iyo waxa weeyaan intii Soomaaliland deganeydba ay isku raacday markaatigeedana da xaaj Cabdikariim baa buu ahaayo isagoo de kaliya oo toos u hadlayo sheegaya ayaanu haynaaba taasi waa qodob waxa soo hadhaynayo arintii dhab libaax waa runo dhab libaax de waxaad islahaydeen ninka la yiraahdo Daahir Riyaale yar leef leef oo hadhow toolana bal ma aragtay dalka taladiisa aad qabsataan waydinkii ku wixinu batay dhab libaax booday ku fadhiya war dhab libaaxyad ka ilaalinaysa Daahir Riyaale meesha siyaasad baa taalay waa la challenge gareynayay lama caayin shakhsiyadiisa lama caayin reernimo looma caayin Maxamed Xaaj Ibraahim Ciqaal baan de Daahir Riyaale u yeeray Cabdiraxmaan Axmed Cali baan ku bedelay horta nin shalay toole siyaasad ahaan muxuu ahaayey daanagu aan xulafaba ahayn inaad tiraahdo dalkaad ka eriyeysay iyo waad caayeysay iyo waad dilaysay in hadal dadkana ka cunta mayso anagana noo cunta mayso adigana waxay kugu tahay dad kulli waxaan maleynayaa in taariikhda aan ahayn bay ila tahay taasi waa taa shalay toolena xisbigii Maxamed Xaaj Ibraahim Ciqaal uu sameeyay Allah uu naxariistay udub ayuu buu deer Riyaalana 2003 uu ku tartamayo madaxweynaha uu ku noqday adiguna xisbiga wad ku jirtay waliba raggii uu badnaabad ahayd wasiiradii uu badnaabad ku lahayd tusaalihii ugu xumaana halku kaaga dhacay diinaad weyn wada ogeyno dhab libaax markaad si walba adigoo waxa weeyaan dhab libaax u leh waa tii dambarkeeda ay noqotay ninaan xilkaba geyn oon hankiisuba madaxweynaha ahayn baan u dhiibay ayaan u dhiibay oo dewaki Cali Waraacad tusaale taas aan kugu filnay horta Riyaale leef leefkiisa iyo dhab libaax buu ku fadhiyaa de tii ka dambaysay way ayay noogeen gabooso ninaan hankiisuba madaxweynaha ahayn ayaan waxa weeye ku aaminay buu xisbigii dhamaa umada reer Soomaaliland waa ka raali gelinayaa buu waa Riyaalaha shalay toole lahayd waxba lagu sameeyay caynkan ta waxay noqotay fogaynta waxaa tiri reer Buura ma la jeclaysanayaa la naceb yahay oo sida war 2017kii Cabdiraxmaan Cirra tartamay iyo Muuse way tartameen codkii ugu badnaa de reer Buura muu ka soo helay waa soo siiyaan reer Buura wadani kaalinta labaad buu galay haddii la naceb yahay kulmiye iyo Muuse maxaa Cabdiraxmaan ugu cod batay su'aasha ma nooga jawaabi kartaa aduu kaalinta labaad u gashay Faisalna kaalinta saddexaad u galay taasina inaad ruwa su'aalahan ku weydiinayo waxa weeyaan ka jawaabeen gabooso weenad ay u hayn de cilmi iyo muxuu aha jawaab sax ah aniga duu hayn weey su'aalahan ku weydiiyay ahayd war xisbi baad leedahay 30 sanaba waxa weeyaa Soomaaliland jirtay waa tartamays waad ka carartay adeerka ay waxa tiri nin baan anigu dhisay baad tiri hadaan ku oran bay dhisba waa Riyaale wasiir baad ahay dhisitaan ba kaaga ma u baahnayn hankaagi markaa waxaad u dishay Soomaaha Soomaaha reernimo adigoo xisbi leh inaad tirahaan in baan dhisaya de markaa aniga haylo hor iman naadaro hay oodano hay ugu faanin xisbi baan leeyahay wixii weeb bro noob iska noqonaya xisbi hadaad leedahay xisbigu wuxuu xisbi ku noqonayaa marka waad ku soo baxdo ee cod ku hesho ee madaxweyne ku noqoto waa good way waa point dood fiican way ku noqonaysaa libna way ku noqonaysaa laakiin hadda lib kuma hayade
waxaan ku warmiyay saddexda sano waxa weey saddex jeer baad tartantay saddexdi jeer xaqeed waxa weey maad madaxweyne ka noqotid baan ku xisbi aad leedahay oo xalaal ah waxa tir riyal aan dhisay baad oo dabli baax buu ku fadhi bulwaa ay taa garanay 17 kii baad xisbi hadana aad leedahay dhisatay tii hore baad igoon sixin qaladkeedi bal hadda eegnaada 17 kii hore khaladkeedii aad igoon dhisin oo sixin saddexdi jeer aad kuftay ayaad mar afraad waxa weey xisbi sameysay waynu ogeyno waa dhacday maanta tartan baa la galaya miciyahaad soo soo faysata maxaa kuu yaala wixii hore maxaad cashar ka baratay saddex jeero horead dhacday mar afraadoo kala dhacday oo weliba reerkaaga oo dhan awooddii ay saareen xisbigii wadan ma soo baxday maxaa kaa hortaagnaa inuu soo bixi weyda bal su'aalaha aan doonayo inaad iga jawaabto waa su'aalaha ma jirto waxaad igu qancin kartaa ma jirto dadkayna daawanaya waxaad ku qancin kartood ku sababayn kartaa ma jirto